adinta wasiirka wasiir dowladaha madaxtooyada iyo dhammaan culimada Soomaaliyeed iyo madaxda kale amniga saxafada inta waxaan leeyahay baarka la fiikum soo dhawaada ilaahay baan u mahadinaynaa oo runtii nagu amaansaday meeshan amnigu waa wax weyn nabi ullaahi ibraahim rabbi ijcal hada albalada aamina warzuq ahlahu kadib buu yidhi الذي أطعمهم من جوع وأمنهم من خوف أمنه وحوينه لو باهن يهي ما لما بدن عن جوغني يضو عدو بدن وشركا قرب يؤجره أدن إلهي وانا أمان سدي نعمة آخرة إلهي وانا شكرنا إنه إلهي وحان سؤالنا إنه أمن دميسترا أو دلك أوردنا إلهي إنه نقو أرزاقه علم الله أد بظهرتو ما سنتهين علم ذي إنه إسو تيميد أي تاريخ قرآن أي رنتي دلال في عن أي موجيان وأن أقمها دعلينا إن أمرك هوري مارك الله بعض وحان لين هاي علماء لين شكي إسكا سارة وحل لغا شكي ياهو ميشان وإن شاء الله تعالى مجيران بني آذن كان وادعي كارتا مرارك قارين وإسيلا هذو محاجر ميشا وحا هوغا شوحا إسكا جير جيرتي حيركا علماء قولها علماء إلا ديسي دونو يا محاجرة war maxaa u qarsoon wasaaradda dawladda maxaa u qarsoon waxba qarsoon ee Soomaalidu waa taqaanaan oo looma dhamado way badnay sanadahan baa ogtihiin nabi ilaahi ibraahim rabbi markuu moogtahay yiri rabbi arini kayfa tuhyi almauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyadma'inna qalbi ulamada waxaan leeyahay idminaan qaata وحل إذن كقرينا يو مجران قولها أن علماء إن لا سمعيو إذن كفكر عيي وقت الدير بعد كفكر يسين ما انتسى إن ميشا اللي يسوق يمادو وحصورنا وليي أكيني سيدان ديك ديكتا إلي يسوق يمادو نمدحوينو هو أها أفكي ساد كم قشين أجن دياش الشركة إساقا شاقي سد حبي أهايين saga afkiisa ku sheegay waan ku wada qanacnaan u maleeynaa wax kale ajanda oo meesha lagu soo kordhiyay ma jiraan habada horta ka saaxda maanta maxaa noo yaala waxa noo yaala golaha culimada iyo in wax la iska dhaho iyo bayaan khitaamiya oo majliski culimada qoseeyo inuu soo baxo wad ogtihiino kulankanu kulan culimo ahaa oo calaamada meesha aan ku taalo masjid iyo bilba meesha ka muuqatee xataa astaantii wasaaraddu ay lahayd lama soo dhejinin oo waad aragtaan ee go'aanka idinkaa leh horta saas aan wada ogaano tan golaha haddaan ka waramo goluhu waa la samaynayaa insha allahu tacaala idinku idinka imaanaya go'aamadiisa wax badan oo ka mid a xeerka la rabaa in loo sameeyo xeer la sameeyey oo gebageba ah oo la dhammaystiray horta ma jiray ogaada xeerkuna waad ogtihiinoo wax kale ma ahane ee golaha culimo shaqaynaya qaabkee buu u dhisamaya qaraaraadku qaadanayo muxuu ku qaadanaya imisuu noqonaya ma iska sarmadii ma joogayaaho culimadii hadda loo dhiibo intay nool yihiinba ma hayn doonaan mise sida dowladda tadaawul warwareegi doona homar boqolaa loo dhiibi doonaa waxyaabahaasee idaare ay waxoodii u samaysanayaan ee kuma jiro qaraar sharci ahoo diini ahoo kale kuma jire waa qaraaraadka idaariga ahoo majliskaasee isu maamulaya wax kale maa intaa hadday tahay intaasu waxaan haynay daraafti yar oon badnayn oo rag culimo ahoo culimada meeshaan fadhida ka mid ahu ay noo keeneen waan haynaa laakiin ma dhammaystirna wuu dhammaystirmi doonaa ee idinkaa dhammaystiri doona ee maanta iyo beri iyana ma ahan waqti buu u baahan yahay waxaad ka wada dhiragsan tihiin golaha culimo la dhisayo si ay qaanuuni u noqdaan waxay u baahan yihiin heerka horta in la sameeyo
markii la sameeyo waa wax iska idaari ah oo qaanun ahaan baa loo hubinaya sharci ahaan waad hubiseen oo hadda wax dhib ah uu kulay waad horad ka garanaysaan idinku siri maayo intaas marka waxay u baahan tahay garyaqaanka in loo geeyo garyaqaankii uu fiiriyo qaanun ahaan uu u fiiriyo kadib la soo qaado oo weliba wasaaradda hawsha qabanaysa kadib markaan u geyno oo wasaaraddu geyso meesha ka soo qaado garyaqaanka waxaa la keeni doonaa golaha wasiirada iyagana way hubin doonaan oo gacanay u taagi doonaan markii iyaga ay ogolaadaan ayaa waxaa loo gudbin doonaa aqalka hoose iyo kan sare markay soo aqbalaan oo la isku soo waafaqo ayaa waxay noqon doontaa marka in la sameeyo cidda marka ay qosayso ay samayso ayaa loo baahan doonaa waxaa laga yaabaa qaar inay dhahaan waxaan culammaaba iska lehee maxaa baarlamaan loo geynayaa oo maxaa kaga jira he waxaad u rabtaan culamaa alla ee majliska si uu u socdo miisaaniyad soo uma baahna mise maa miisaaniyaddu xaggay soo maraysaa marka ummaddan waa ummad saas oo laysku hayo oo wax badan runtii ay ka dhexeeyaan intaas uu soo mari doonaa marka intaa uu ka soo marayo laba beriya ma ahan laba bil saddex bil afar inay qaadataa suuragala taas waxaan rabnaa culimmadeena inay noo ogaadaan wasaaraddu wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta waa wasaarad diini ardaydiina joogto ardaydaasuna mashaa'ikh baad u wada tihiin sheekhna sheekh uga heelin maayaan horeyna waa u ballan qaadnay maantana amaamakum waan ballan qaadaynaa insha allahu tacaala culimmada waxaan rabnaa xushmada iyo ixtiraamka iyo runtii deganaanta iyo is-aqbalidda ay noo muujiyeen inay noogu wadaan marka intaas waxaan rabaa inaan ka dhaho majliska iyo taas tan iigu xigta waxay tahay qodobka labaad khitaamka bayaan khitaamiya inuu idinka soo baxaada rabaa maalmahanba waad hadlayseen dhallinyaro loo xil saaray baa waxay noodgaraynayeen aaraadiinii iyo afkaartiinii iyo waxaad dhahdeen si waqtiga noogu beeqaansamahooga waxaan samayn doonaa lajina oo culimmada ka mid a shan lix toddoba inta loo baahdo ayaa la dhihi doonaa wixii laidin noodgaray afkaartiinoo la qoray waa tanaahe maxaad ku daraysaan maxaase ka dhimaysaan laakiin intaanba in halhal hadda loo weydiiyo waxaan u malaynayaa waarid ma ahan mise maaha waarid ma ahan marka lajina dad culimo ah oo idin ka mid ah mutakhasisiina wixii fahmaayo ayaa noo soo khulaasayn doono bayaankaasna insha allahu tacaala sidaasuu noqon doonaa culimaa allahi waxaan ku soo gebagabaynayaa waa joognay ilaahay waa nagu asturay labadan beri waxaa joogo iclaam badan baa joogo waxaa aada u badan in ay rabaan muqaabala ay isleeyihiin culimmadu gooni ahaan dibadda ka timid inay ka rabaan inay war ka qaadaan maadaama ay safri rabaan waaba timid maxaa u laabatay diyaar baana marka culimmada wareysiyay dhiibooyaan waan u jeednaa aniga dhowr mar bay iclaamku ii yimaadeen waxay dhahaan hadal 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 hadli maayaan ku iriye hashuu si fiican ha u dhasho hal mar baan hadliye tartiiba wax loo degdegaahu ma jiraan marka culimmadu maxaad wareysi u bixiseen dhihi maaye laakiin waxaan rabnaa culimmo allaahi shirkii culimmadaa la jooga ummaddu wax weyn bay idinka filaysaa dal iyo dibadba saasay idiin soo dhowraya waxaan rabnaa wareysyada aan bixinaynaahu inay noqdaan wax u adeegaya midnimadeenna maqaamkeennii culummo cilmigii culummada wax u adeega inay noqdaan aanay noqon insha allahu tacaala waxna kala geyn karo midnimaduna waa matluub sharci ah tafaruquna waa madmuum jazaakum allahu khayr shirkadda hormuud telekom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee labaatan iyo shanta senti waxaa laga dhigay afar boqol oo mb iyo toban daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada point five kana laga dhigay sideed boqol iyo konton mb iyo soddon daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah
xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha